السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسنا أصحابي ميل كستوى توقتان شودوا هذا مركز يمتكم إذا برنامج هذا إذا كنت رجلني ساكي وصبح نبو إسنينة تاريخ نروى تضبط بشه أكتوبر سنة كالبا كن يأفر يلواتن هذا برنامج كصبح نبو حان إذا كوشو قد من دورا قضبا مهيمة تليا تاريس كان حي إذا مدى مريكن كا ودك دقو تغي تلابيب محاك سعونا يهالكاس حالي إلا ساكي وحو شرر كل جلال ليهي مضاحدة دولة دي سراكيش عيدا كا بنك كالي وحال ليهي تليها عيدا كبدا إسراء إيران علي رضا نكالي رادو أيا فرين هنجبات تي أقوين إذا هو ذا أمريي نتنياهو إيه نتنياهو أو يابن هذا سيدي وحو جيران وراري كغايا مغالدا حيفا ايا مركي ugu horeysay xisbullah bartanka magaalada duqeyeen dhowr qof ayaa isbitaalada loola qararay oo dhaawacmay hadaba iskuul lama jiraa leeyahay brito ciidankii israayil waxay yiraahdeen gantaala naga soo baxsaday ilaa shan ah ayaa magaalada ku dhacay ay leeyeen hadaba xisaduhu halkaas ay marayaan israayilna waxay mar kale saaki duqeysay دنك كوفر الدواحي بيروت حالدا بريغا نحي او عركا سيغريسا ساعد با ساعد كدبايس حسب الله ايو اسرائيل او دقايمو حالي راساكي اسوي دارسدي اسرائيل وحي مركلا كسو كاللهدي وحي كوارك تماغاني ارور والبوي دقايسا وحي دقايسي دنك كوفر بيروت هالكاسي وير ركسو قادي عصبا اللي اي ساكي مركلا danka kale xisbullaahi ayaa waxay duqeyn saldhigii ciidan iyo sidoo kale magaalada Haifa leeyahay oo magaalada bartankeeda gantaalo markii ugu horeysay ku dhaceen sida la leeyahay 10 qof ku dhawaad ayaa dhaawacantay ayaa warbaahinta qaar leedahay isbitaalada loola qararay hadaba xaalku farow ka sii baxay maamulka magaaladuna waxay sheegeen in ciidankii dawladda Israa'iil ay difaaci waayeen magaalada sidaa daraadeedna iskuuladii waa la fasaxay jaamacadii waa la fasaxay dadka godadka galaalira ama ka taga magaalada hadaba xaalku faraha ayuu ka sii socdaa Israa'iil ciidankeedii waxay leeyihiin shan gantaala naga soo baxsatay meel ay ka yimaadeen ma naqaane waa xisbullah ayaa soo rideelay hadaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkan laga qoray ayaan idin la wadaagayaa waxa leeyahay xisbullah waxay sheegeen inay duqeyeen oo ay gantaala isticmaaleen saldhigyo military oo ku yaala magaalada la yiraahdo Xeefa iyo magaalada kale ee la yiraahdo Tabriya waxaana ay sababeen ayaa leeyahay ilaa 10 qof ku dhawaad inay ku dhaawacmaan weeraradaasi ay xisbullah qaadeen sida Israa'iil ay sheegeen hadaba dhanka kale Israa'iiliyiintuna waxay weeraro dhinaca cirka ku qaadeen iyaguna nawaaxiga koonfureed ee magaalada Beirut caasimadda Lubnaan hadaba isbitaalka la yiraahdo Rambam ee Israa'iil ayaa sheegay oo ku yaala magaalada Haifa 6 qof oo dhaawac ah in halka la keenay kuwaas oo ku soo dhaawacmay gantaalihii xisbullah ay soo rideen oo magaalada ay ku duqeyeen xalay waqti dambe hadaba xisbullahida Lubnaan waxay sheegayaan inay ku duqeynta u isticmaaleen gantaalaha la yiraahdo Fadi 1 waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yiraahdo Al-Karmal ay ku yaala koonfurta Haifa hadaba ninka kale waxay sheegeen in weeraradanu ay yihiin kuwo lagu difaacayo shacabka Lubnaan hadaba wararka waxay intaa ku darayaan in ciidanka Israa'iil ay cadeeyeen oo ay sheegeen shan ka mid ah sawaariiqdii laga soo riday Lubnaan inay ku dhacday Xeefa kadib markii ay ku fashilmeen hanaanka difaaca gantaalaha ee Israa'iil ay haysatay inay ka hortagaan hadaba hay'adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna dhanka kale waxa sheegaysa in dadka dhaawacmay qaarkood dhaawacyadoodu ay isugu jiraan kuwa fudud kuwa dhexe iyo kuwa halis ah waa ujeedaan waa la isnaaraa meesha naar ma maqli jirta naartiya ka socota meesha naaraa ka socota meesha dhagaha la iska garaacaya nimankii xisbullah iyaguna waxba lama haraaya hadda waxay bilaabeen magaalada Xeefa meel dadku degan yahay inay nagta ka geliyaan waa markii ugu horreysa oo la saldhigiyo iyo meelahana laada jirbaasha hadday soo kululaato maalin walba waxbaa ku darsabay la socda tallaabaa hore loo sii qaadaa baasha way sii taraaraxaysaa hadaba sheekooyin kale oo xiisan ah loo soo socda taliye ka tirsan ama taliyaha ciidanka badda Iran
oo markii ugu horeysay hanjabaad toos ah u diray Netanyahu talo muxuu odag haystaa oo rabaa Netanyahu inuu ku garaaco. Haddaba sheekooyinkaas way noo soo socdaan, laakiin marka waxaan u gudbeynaa xogayaha guud ee jabhada jihaadul islaami la yiraahdo ee ka dagaalanta Falastiin gaar ahaan Gaza. ninka la yiraahdo Siyaad Naqaala ayaa shir jaraa'id qabtay oo hadlay. Siyaad Naqaala wuxuu leeyahay 7 Oktoobar munaasabadii ayuu ka hadlayaa. Markaasaa wuxuu yidhi dadaa waxay leeyihiin haddii gorgortanku dhab ka noqdo Israa'iil, muqaawamada maba haysataba daday ku bedelato. Dadkii waaba leedeen, qaarna gaajo u dhinteen, darxumay u dhinteen, qaarna maaratay madaaficii Israa'iil aad dishay. Marka haddii hadda xataa Israa'iil ay ogolaato tiraahdo heshiis aan rabnaa dadkeenni hana la siiyo, hadda dadba maba haysaana maalmahan aan la wareejinayo meelaha. Ninkii marka waa soo fariistay 7 horta wuxuu ka sheekeeyey sarad inay Israa'iil xasuuq ka wado Gaza, adduunkuna uu fiirsanayo, muqaawamaduna ay jilbaha u dhigtay iska celis. waana sii wadi doonaa wiil, waana iska dhicinaynaa ilaa aan ka guulaysan u dhahay. Ninkaas waa kooxda la yiraahdo Islaamika Jihaad ama Jihaadul Islaami. Waxay ka barbar dagaalantaa iyaga iyo Xamaas iyo Al-Qasaam, iyo waa isku koox. Marka halkaasay ka dagaalamaan Gaza. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray xogayaha guud ee xarakada Jihaadul Islaami, ninka la yiraahdo Ziyaad Naqaala ayaa sheegay in kooxaha Falastiiniyiintu ay hayaan in ku filan oo maaragtay maxaabiis Israa'iiliyiin ah, haddii la rabo in markaa laysku bedesho maxaabiista oo markaa heshiis uu dhacayo, in ku filan waa haynaa uu leeyahay, annaga maxaabiis waa haysanaa. Haddaba hadal uu soo duubay ninka la yiraahdo Ziyaad Naqaala oo loogu talagalay munaasabadda sanad guuradii 1aad ee dagaalka ka soconaya Gaza, oo markaa uu sheegay in halkaas sano Israa'iil ay xasuuq ka wado halkaas. Haddaba Israa'iiliyiintu ayaa waxaa la sheegayaa inay aaminsan yihiin qaarkood in weli 101 maxbuus oo Israa'iiliyiina ay gacanta ugu jiraan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ee Gaza. Markii hore waxay afduubteen guud ahaan 239 heshiisadii hore u dhacay iyo kuwii dhintay marka laga saaro. Hadda waxay aaminsan tahay Israa'iil 101 inay gacanta ku hayaan reer Gaza. Marka dhikaan maba qariba wuxuu yidhi haddii heshiis loo yimaado in nagu filan waa haynaa, maxaabiis waa haysanaa anaga, aan maxaabiisteena ku bedelano. Marka waxba yaa la isu wareedin, heshiis hadday rabaanna falyo tafadal, hadday sida hadda ay wax ku wadaan ay wadaanna diyaarana ay leeyihin. Waaye nimankii shalay waxay noo maraysay inay 7 Oktoobar iyagoo ka hortagaya ay waqooyiga Gaza soo galeen, Jabaaliya ay weerar ku soo qaadeen, maxaa ka raacay? Laakiin